مسؤولين كترسن حفيز كدولة ديغان كصومالي دا إثوبيا إي مغالة دا بورما غوال كأوضل أو بيني ورشيغي إن حبنا مركاسي كترسن قومي دا أرمادا لغو ديباتي يي غيبا كمي دا مغالة دا بورما أو مالمي هي قدن بيل هادل هايي إن قومي دا أرمادا مركاسي غوباهاسي لغو ديباتي يي سيدا غيبا كمي دا براها بلوشادة بلوشادة ينكن نعيدة دو كلا دوبان إيغو أيسو ديغيين أحمد ديري عيل تري أيا قضب كاسو دمسيران بورم إس بي سي كاسو دري مسؤولين تشاليات الدولة ديغان كصومالي دا إتوبيا قبل كاوضل أو ما أنت شير شرايط كوكبتي حفيز كيدا كويا لما قال دا بورما وحي شير كودن شرايط كاكاهد لين حالة دا قومية دا رمضا إيكا شقي سنيسي أما كنو المقال دا بورما كواسي أو مسؤولين تاني أي بينيين إن دل إيه شير دل لو قيستي ورح قيستي قومية داسي أو رمضا مقال دا بورما يغو دنكا كلي كتعسي دي دمان با إهلدي يقرابة دي أي كبحين تدكي سومالي دا أحا إيه لغو ديلي ديغان كا أرومية إيه قاد كلاغا كينو كواسيو قودة هم بكا جنعسان يي تدكاسي مودان أحمد نوح كامع ديرو وقودوميا حفيز كتالي يدا دولة ديغان كا سومالي دا يتوبية قبل كاوضل isagoo ugu horeyntii halkaasii ka hadlay waxa uu ka waramay xaaladda ay ku sugan yihiin qoomiyada oromada ee ku sugan magaalada Borama iyayna inaanan wax dil iyo jir dil loo geystay ayna jirin qoomiyada oromada magacaygu waa Ahmed Nuux Jaamac kuna magac dheer deero kuna hadlay magaca jaaliyada dawladda deegaanka Soomaaliya ee Itoobiya waxaan halkan tacsiid tiiraan yeelan uga dareenaa dadkii la xasuuqay muddo dhaweyd ee soo xil loo xasuuqay ehelkoodii iyo qaraabadoodii waxaan leenahay samir iyo iimaan dhamaantiin baa Allah inaga siiyay leenahay dadkaasi sidoo xil loo dilay ee loo xasuuqay waan ka xunnahay haddii aanu nahay gudiga jaalida dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya ee degan Borama halkan ka cadeynaynaa oo ka shaacinaynaa in gobolka awdal ee gaar ahaan degmada Borama dadkii deganaa ee ajaanibka ah horumadaha in la badbaadiyay badbaadintaasina laga wada qayb galay oo laga wada hawl galay hawlgalkaasi waxaan ku mahadinaynaa oo si mahad loo muujinayo sharaf iyo karaamo lagu celinayna saraakiisha booliska ee gobolka awdal maamulka gobolka awdal iyo xubnaha ka tirsan jaaliyada dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya iyo culimada diinka u dhashay gobolka Awdal kuwaas oo dhamaantoodba dadweynaha ku booriyay in la badbaadiyo dadka inagu dhaxnool oo aan la taaban oo aan lagu dayn ficilka xun ee foosh xun leh ee lagu la kacay walaalahayo sida la sheegay mise la wadaagayba dhimashada dadka la xasuuqay waxa ugu badan gobolkan awdal ayaa ugu badan sida awoodeed intaas oo isku duuban oo saraakiisha amniga maamulka gobolka maayirki iyo xubnihii jaaliyada dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya isku duuban iyo culimada diinkii gobolka awdal oo isku duuban waxay ka hawlgaleen si loo badbaadin lahaa xamastaas iyo dadkaasi oromada ah si aan loo taaban ilaa maantana wax haba yaraatay dil oo ka dhacay oo la dilay haba yaraatay ma jireen waa laga wada hawlgalay warar badan oo ku tiri ku teen oo been ah ayaa maganaas mar walba loo keenaa annagoo xogta og ilaa maalintii arrinkan uu bilaabmay ilaa maanta wararkaasna waxaan leenahay been weeyi wax la dhaawacay iyo wax la dilay gobolka awdal ama la dili doonaa ma jirto waayo intaasoo isku duuban baaba ka hawlgashay si loo badbaadin lahaa waxaan la isla gartay in dadka nabadgelyo lagu hayo oo mar saliga booliska nabadgelyo lagu hayay marna goobaha ay deganaayeen baa lagu ilaalinayay nabadgelyadooda imikana si dalkoodii loo gaarsiin lahaa iyagoo nabad qaba oo waxba laga taaban ayay intaas oo isku duubanay ay ka gaadhay go'aan waxaan aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya sida wanaagsan ee uu hormuud ka yahay madaxweyne Cabdi Maxamed Umar sida ay ugu hawlan tahay hawlahaasi dilkaasi foosh xun leh meesha ka dhacay aad baan ugu hambalyeynaynaa
aad baan u hambalyeynaa geesta kale waxa iyaguna dhankooda ka hadlay xubnaha jaaliyada dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Awdal waxaana ay tacsi tiirayay la u direen dadkii ganacsatada qaadlayaasha ee lagu dilay deegaanka Hawaday ee Oromiya waxaan taageersanahay dawlad deegaanka Soomaalidu ama umada Soomaaliyeedba mowqifka ay ka qaadatay dilka xun ee foosha xun ee ayna waxba u geysanin waxa ay u geysteen oo dhibaato ay wax jawaab wax xun jawaab xun oo ay ka bixiyeen midna ayna jirin mulka gobolka degmada booliska jaaliyada dawlad deegaanka xubnaheedu dhamaan ay ka wada hawl galeen ayaa amaankooda noloshooda naftooda iyo maalkoodaba loo ilaalinaya gacan amaan abina ku jiraan anoo ka hadlaya magaca jaaliyada degan gobolada ee galbeedka Soomaaliland ee waxaan aad uga tacsideynaynaa dhamaan ee shicibka ay wax ka soo gaareen ee dagaalkii khasaaraha lahay ee ka dhacay deegaanka Oromiya ee waxaan tacsi tiirayay lagu direynaa gobolkan aan deganahay Awdal dadkii ka soo jeeday ee ku dhaqanaa ee ganacsigii ka sameysanayay dawladda qoomiyada Oromada dadkii lagu xasuuqay gobolka Oromiya ee tacsi u direynaa qodobkaas kalabaad waxaan leenahay dadkii amaankooda haddii tahay gobolka Awdal in amaanka la istajiyo maadaama dadkan khatar ku dhacday ay u badan yihiin gobolka Awdal waxaan leenahay amaankooda in la ilaaliyo oo la sugo Axmed Diri Ciiltire warbaahinta SBC magaalada Buurama